kulankan oo ka qabsomay hotel Karais ee magaalada Boorama ayaa waxa goobjoog ka ahaa wafdigii uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Jinaa Xaaji Cabdiraxmaan Cabdulla Ismaaciil Seeley ne kamid ka ahaayeen wasiirada wasaaradda horumarinta caafimaadka beeraha ganacsiga gaashaandhiga iyo sidoo kale afayeenka xisbiga kulmiye sidoo kale ayayna waxa kulankaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hawdalka degmada Boorama kulankan ayaa waxa loo qabtay musharaxiinta xisbiga kulmiye u matalaysa doorashada isku siidkan ee u golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Hawdal kulankan oo ahaa mid xog wareysiya ayaa inta uu socday si weyn lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka soo socda taasoo la filayay in dalka ka dhacdo 12 bisha May inuu ku jirno kulankan oo ka qabsomay hotel Karais ee magaalada Boorama ayaa markuu soo dhamaaday ayaa waxa halkaas uu qoreyntii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Hawdal Cabdiqaadir Daahir Ojar ayaa waxa uu yiri aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminayay ee maanta halkan nagala soo qayb galay sharaf weyn bay noo tahay maanta inay halkan nala joogaan idinkuna waxaan rajaynaynaa dhiirigelinta faraha badan leh ee laydinla daba taagan yahay inaad noqotaan murashixiin ku guuleysta uu soo hooya guul weyn xisbiga kulmiye hadday tahay xildhibaanada deegaanka hadday tahay xildhibaanada wakiilada rajo weyn baan qabnaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdulla Ismaaciil Shire Seeley oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa hadladiisii ka mid ahaa musharaxiinta ka socda gobolka Hawdal kana tirsan xisbiga kulmiye waynay noqonin doorashadaasi maanta soo socota doorasho yooyotan iyo isjiidjiid ee sababqabsi midna dhalisa sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay amaan ku dhiirigelinaynaa in xisbinimo isku kaashadaan inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan isna kaashadaan oo ay fahmaan in isku xisbi yihiin isku ujeeda yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan inta golaha wakiilada ee gobolka Hawdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin isku ujeeda yihiin una socdaan in qaranka Soomaaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxday ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Soomaaliland oo ujeedada iyo yoolka qaranka Soomaaliland leeyahay kuwi gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan oo taasaan martay ujeedada weyn ee ugu nimidna gobolka ay ahayd aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay iyagoo si waayasan ku soo qayb galay runtii iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaankuba iyagoo isku dhan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qayb gasheen iyo ajibida soo ajibteen waan idinku ducaynaa insha allah waxaan leenahayna badiyaabo bahdeene intii soo baxdaaba waxaad ogaataan calafka lagu daro inaad dhammaantii soo wada baxdeeno ducodkiina ku soo baxayaan wadoogtii Soomaaliland codka waxa lagu qaybsanaya waa proportion kolka proportionka lagu qaybsado ee golihii deegaanka tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo xisbigu intuu helo dibadna inta ugu sarreysa ya xisbiga kulmiye ka helaysa xisbi kasta la saasu noqoraya golaha wakiilada saasay gadaalig marka wax ogaataan intii de soo baxda maayntiina kalena in codkiinu ku fadhiyaan oo jaalki yihiin oo xildhibaanada ka inna matalaya ay yihiin maxamed xasan ismaaciil shabdare wararka telefishinka sahan magaalada Boorama